السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن داوديال مقعي ومحمود صومالي هل كان داوان إيسان وصومالي تكنولوجي نيوز داوديال فيديوغان وحانكو برانينا برنامج آد مهم واه كاسو كاسا عيدية وحياو آد فرابضان داوديال كمبيوتر كاغا وحا أولي هاي فائدوين فرابضان هادانا قسارة هماشا كما مرنا سامينتا أولي هاي كمبيوتر كا وحاكم إذا دباتوين عافمات إن وكو جيستو فيديو غان وحاكو برانينا برنامج آد مهم واه برنامج كاسي وحاو يهي عشر كأيان كو برانينا سكنا كوبان كدب أيان سوصو نغون دونا برنامج كأن مانتا كو بران دونا فيديو غان وحا ليرادا F-Lukis F-Lukis وحو كاسا عيديا كمبيوتر كاغا افتين كيسا إن u yareeyo ama uu color u sameeyo computerka leerkiisa hadii aan in badan isticmaalaysay waxa daruuri ah inuu dhibaato ku keeno indhahaaga hadaba barnaamijkan indhahaaga ayuu u roon yahay computerkaadan inaad ku shubato aad ayay muhiim u tahay barnaamijkan waa barnaamij color u sameeynaya shaashada computerkaaga color kaaso ku soo jiidanaya aan awood u yeelanayso inaad daqiiqado badan kumbiyuutarka shaashadiisa eegto ama aad isticmaasho hadaba barnaamijkan waa la soo dagaynaa waana install gareynaynaa ee nala soco aan soo dajiyo barnaamijka browserka kugu jira kumbiyuutarka ayaad soo fureysa aniga haddirtaan Google Chromeka ayaan isticmaalaya waxaan ku qorayaa F-Lukis barnaamijka sidan ayuu soo furmaya waxa la yiraahdaa F-Lukis aan furto magnifier si aan u soo dhaweeyo maadaama uu kumbiyuutarka shaashadiisa aad u weyn tahay hadana aan qoraaladii la arkin aan soo dhaweeyo ila soco qaab dhismeedka barnaamijkan waa noocan muuqaalkiisa F-Lukis ayaa ku qoran waxa rabnaa in aan la degno markii aan la degayna waxaan ku dhufanay meesha ay ku qoran tahay F-Lukis software to make your life better ayaan ku dhufanayna halkan aad u jeedaan waxa ku qoran download F-Lukis 4.11 download ayaad oranaysa markaan halkan imaado hadba folder-ka aad doonayso ama location-ka aad dhigayso ayaad ku save gareynaysa aniga waxaan ku save gareynayaa hadirtan desktop-ka barnaamijka download-ki ama dajinti waa u dhameeyay desktop-ka ayaan tagaynaa waan install gareynayaa ila soco barnaamijka hadirtan waa ayuu noo download gareysmay ama noo dagay waxaan rabaa inaan install gareeyo waa kan kumbiyuutarka shaashadiisa ka muuqda oo desktop-ka ayuu yaalaa double click ayaan siinayaa barnaamijka wuxuu keenayaa dialog box noocaan oo kale kadib waxaan oranayaa accept halkan waxa ku qoran zip code ama location meesha aad joogto ayuu ku weydiinayaa barnaamijka barnaamijka anigu hadeertaan Soomaaliya ayaan joogaa Soomaaliya ayaan ku qoraya ama hadii aad doonto cancel baad iska dhigi kartaa ayaa waad ignore gareen kartaa markii uu halkan marayo barnaamijka waxaan sameynayaa halka aad u jeedo ayaan marna yareynayaa marna weynaynayaa hadii aad rabo kumbiyuutarka shaashadiisa inaan leerka gaabiyo gadaal ayaan u celinayaa dhanka bidix hadii aad rabo inaan dheereeyana waxaan u celinayaa ama u wadayaa dhanka midig muuqaalkan markii aad daawanayso shaashada kumbiyuutarka ay isbedeshay halkan kama dareemi kartid balse markii aad adigu isticmaalayso ayaa dareemaysaa oo aad adeegsanayso barnaamijkan markii aad rabto inaad leerka badiso waxaad u wadaysaa dhanka midig markii aad rabtana inaad yareyso dhanka bidix ayaad u wadaysaa hadba si adiga ku fiican aad is oran karto caafimaadkaadana waa u fiican yahay waxana waad ka arkaysaa ayaad ka dhiganaysaa daawadayaal fiidiyoogii aan ku baranaynay barnaamijka la yiraahdo F-Lukis inta ayaan ku soo afmeeraynaa waxaan rajaynayaa inaad haddii kadib indhahaaga caafimaadkooga aad ilaashan doonto aadna la soo degi doonto barnaamijkan la yiraahdo F-Lukis haddi kadibna waxaan rajaynayaa inaad xal u heshay iftiinkii badnaa ee kumbiyuutarka kaaga imaniyey fiidiyoogan haddii aad ka heshay channel-kan aad ku cusub tahay fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto channel-ka siina share gareyso casharkan mahadsanidiin